dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa saakay fulisay digniinay u dirtay dadkii deganaa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee ku taalay degmada boondheere ee gobolka banaadir oo muddo aada u dheer ay deganaayeen dad rayid ah ciidamada ammaanka oo ay la socdaan gawaarida cagafta loo yaqaano ee wax burburiya ayaa saakay dhinaca ka maray dhismaha ay xayndaabkaasi ka dhisteen dadka laga saarayay waxaana la xiray wadooyinka muhiimka ah ee u dhowdhow xaruntaasi qoysas badan ayaa caruurtooda iyo hantidooda inta ay awoodaan kala baxay saakay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha maadaama gawaarida cagafta loo yaqaano ay bilaabeen inay burburiyaan guryihii ay deganaayeen dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dadka ka saareysay dhulka danta guud ah iyadoona ku sheegtay tallaabadani mid lagu howlgelinayo hay-adihii ku shaqaynayay oo u baahday waa sida hadalka loo dhigay qoysas badan oo muddo dheer deganaa dhulkani laga saaray ayaa qaarkood sheegay in aanay haysanin meelo ay degaan mar haddii dowladda federaalka ay banaanka ugu saartay goobihii ay deganaayeen una baahan yihiin qorsho kaleh oo lagu garab istaago wararka laanta afka soomaaliga ah ee c p a t v magaalada muqdisho